kusoo dhawaada warka subaxnimo ee media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sarkoon meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah mahdi guuleed qadar sidii farmaajo guriga cad looga saari lahaa inaan ka wada hadalno sooma ahan ayuu yiri hadal xasaasi ah waxa uu ku jeediyay shirkii ka socday magaalada Garwe Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo hadalka jeediyay shirka madasha aragti wadaaga ee Machadka Heritage oo shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada Garwe ayaa ka hadlay saddex qodob oo kala ah dastuurka dalka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka qaranka. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyn sheegay in dastuurka gumeel gaarka ahi uu yahay hagaha aasaasiga jiritaanka iyo kala dambeynta sharciyada dalka isla markaasina uu yahay heshiis wax wada ogol ku salaysan muhiimna ay tahay in loo qalab qaato dhammaystirkiisa. Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka. Heshiisyadii aan wada galnay ku dhaqankooda iyo toos-toosintooda waa wax inoo wada yaala xalku hadda waxa uu marayaa ninka guriga cad degan ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo niman odayaal ahi oo leh war xilligii waa ka dhammaadee meesha ka soo bax yaa u gornaqi doona ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo ula jeedo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina madaxweyne Farmaajo ku dhegan isagoo sii hadlayay ayuu yidhi si looga baxo gurigaasi cad inaan ka heshiino sooma ahan guriga cad sidii loogu sii jiri lahaa inaan ka heshiino sooma ahan soo xalku kuma jiro in albaabka laga galo oo aan daaqada laga soo galin ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa u mahad celiyay xildhibaanada waqtiga ka dhammaaday ee golaha shacabka oo shalay ansixiyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka. Miisaaniyaddaasi waxaa ku jira tan doorashada taasina waxay idin tusaysaa sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay inay doorashada dhacdo xilligeedana ay ku dhacdo ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar. Mar uu ka hadlay arrimaha federaalka waxa uu tilmaamay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay uu yahay mid ku salaysan isku soo dumidda shanta maamul goboleed caasimadda iyo Soomaaliland si buu yiri ay dalka uga hirgasho dowladnimo dhammaystiran. Tan iyo lixdankii waxaa dadka Soomaaliyeed maankooda ku qufulnaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo wajeer ilaa wardheer u haysaysa marka nooca federaalka ee aan qaadanayno waxa uu u baahan yahay inaan toosina si dowladnimadeennu ay u saldhigato ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar. Dhinaca kale madaxweynaha Heer Shabeelle oo shaaciyay sababta uu uga baaqday shirka Garowe ka socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Heer Shabeelle Cali Xuseen Guudlaabe ayaa magaalada caasimada Jowhar ka daafuray shirka nabadaynta iyo dib u heshiisinta beelo walaala ahi oo colaadii ku dhex martay deegaanada Burdheere ee degmada Cadala ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee Heer Shabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, nabadoona culimada iyo aqoon-yahanno beelaha walaalaha ah ee colaada dhex taala. Madaxweynaha ayaa ka codsaday waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha inay ka dhabeeyaan nabadaynta iyo soo afjaridda colaadda daba dheeraatay oo galaafatay nolosha dad badan. Madaxweynaha ayaa goobta ka sheegay muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay awgeed uu uga baaqday casumaad uu ku tegi lahaa Garowe, isagoo sheegay inuu ka door biday nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee wada dega degmada Cadala. Si kastaba ha ahaatee, degmadaasi ayaa lagu arkayay dad walaala ah oo isdilaya, isla markaasina oday 90 dhowr jir ah ayaa lagu dilay. Sidoo kale culimo ayaa mar qura halkaasi lagu laagay. Dhinaca kale, taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin u diray taageerayaasha xululka galmudug iyo banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulka kubadda cagta galmudug iyo gobolka banaadir ee maanta ka qaybgalaya daawadayaasha cayaarta kama dambeysta ahi ee koobka dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale xusay in koobkan oo bilowday 20-kii bishan uu sare u qaaday isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed uuna muujiyey xirfadda cayaartooy badan oo loo qaadan karo heer qaran. Waxa uu dhalinyarada daawadayaasha cayaartooyda ugu imaanaya daafaha iyo degmooyinka Muqdisho farayaa inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugidda amniga, lana shaqeeyaan ciidamada booliiska ee u howlgalaya in si nabadgelyo ahi cayaarta u dhacdo. Taliye Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha garoonka tagaya inay ilaaliyaan xasiloonida cid walba looga dambeeyo hawsha ay mas'uulka ka tahay, sida xiriirka kubadda cagta iyo laamaha amniga ee halkaasi maamulaya. Xog xasaasiya Xasan Sheikh Maxamuud oo u hanjabay ciidanka qaranka lagu adeeganaya isla markaasina madaxweyne Farmaajo qoryaha inuu u dhiibay ay dadka ku caburinayaan isla markaasina ku weerarayaan qof kasta oo ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo.
xasan shiikh ayaa yiri qoryo badan oo sharci lagu haysan ama sharci darro ahi ayaa baladka buuxa yaana la sababin ayuu yiri kuwaas inay guryahooda ka soo baxaan isla markaasina magaalada soo galaan fadlan ha sababin ayuu yiri si kastaba haatee xasan shiikh maxamuud ayaa fariin toosa u diray madaxweyne farmaajo filla soomaaliya isla markaasina sheegay dhallinyarada ciidanka qoryaha loo soo dhiibay oo qoryaha magaalada ku watay isla markaasina dadka iska laynaya yaynan sababin in magaalada muqdisho qoryo sharci darro ay buuxaan inay bannaanka u soo baxaan isla markaasina ay iska celiyaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee aad adeegsanayso fariin ku socota ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo xasan shiikh soo diray ha kadsoomin ha qaldaminaha ayuu yiri yaan lagu marin habaabin ha dilin walaalka ayuu yiri ciidan waxaa ku tahay oo xuquuqda aad leedahay ku yeelatay waa qaanuunka iyo sharciga reer hebel inaad tahay ama deegaan hebel inaad ka soo jeedo xuquuqda kuma lihid ayuu yiri waxa aad wax ku leedahay oo sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay xidigta calankeena dhexdiisa ay garabka kugu dhegan tahay waa qaanuunka dastuurka iyo sharciga kala dambaynta ayuu yiri laguma adeegsan karo wax qaanuunka ka soo horjeedo haddii aad samaysana waa dembi weyn ayuu yiri hadhowna maxkamad lagu soo saari doona hadhowna ma dhici doonto inaad dhahdo waa laysoo adeejiyeen cod dheer ayaan wax idinku sheegaynaa ciidamow ayuu yiri xasan shiikh maxamuud si kastaba ha ahaatee dardaaran culus ayuu siiyey xasan shiikh maxamuud oo horey u xukumi jiray ciidamada iminka jooga ee qaranka soomaaliya isla markaasina madaxweyne farmaajo u adeegsanayo maadaama shacabkii soomaaliyeed rasaas oo dagaga qaadayaan isla markaasina caburinayaan sidoo kale ay diidan yihiin in bannaanbax laga sameeyo magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee xasan shiikh maxamuud ayaa filla soomaaliya dhegta ugu shubay inay qoryo badan oo sharci darro ah yaalin magaalada muqdisho isla markaasina yaysan sababin in qoryahaasi bannaanka u soo baxaan ayuu yidhi xasan shiikh maxamuud dhinaca kale galmudug oo shuruud ku xirtay ka qaybgalka ciyaaraha fiinaalka ee maanta la baajiyey maamulka galmudug ayaa sheegay in uusan ka qaybgeli doonin ciyaarta fiinaalka ee tartanka maamul goboleedyada haddii ay dib ugu dhacdo maalinta khamiista ahi kadib markii maanta la baajiyey kulan ay maanta yeesheen wasiirka ciyaaraha xukuumadda soomaaliya maamulka gobolka banaadir xiriirka ciyaaraha kubadda cagta iyo taliska booliiska ayaa lagu go'aamiyey wakhtiga ay dhacayso ciyaaraha kama dambaysta ah ee maamul goboleedyada dalka ee fiinaal joogo ciyaarta kama dambaysta ah ee dhex maraysa xulalka galmudug iyo gobolka banaadir ayaa la shaaciyey inay dhici doonto khamiista berri ahi iyadoo lagu qaban doono garoonka injineer yariiso magaalada muqdisho sababta ay ciyaarta dib ugu dhacday ayaa lagu sheegay burbur gaaray shabaqyadii garoonka iyo qaybo ka mid ahay garoonka markii rabshado ka dhaceen ciyaartii gobolka banaadir iyo koonfur galbeed isla markaasina ciyaartoydii koonfur galbeed aad loo jijibiyey la dhaawacay xiriirka kubadda cagta ee maamulka galmudug ayaa ka hor yimid dib u dhigista aan lagala tashanin ee lagu sameeyey ciyaarta maanta dhici lahayd galmudug ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin ciyaartaasi haddii laga dib dhigo khamiista oo hadda loo qabtay inay dhacdo waxayna ku andacoonayaan inaan marnaba lagala tashan wax ka beddelka wakhtigii la filayey inay ciyaarta dhacdo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee maamulka galmudug axmed macalin faqi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in loo fasiro sababta keentay dib u dhaca ciyaarta wasiir faqi ayaa sheegay in koobka caawa laga sugayey in la geeyo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan aqbali doonin dib u dhac kale maanta ciyaartii kama dambaysta ahayd ee xulalka galmudug iyo banaadir dhex mari lahayd yaa noo fasiri kara sababta dib loogu dhigay yaase lahaa awoodda dib u dhigista xiriirka kubadda cagta waa in ay jawaab u helaan arrinkaani koobka caawa waxaa laga sugayey caasimadda galmudug dib u dhac intaas ka badan lama aqbali karo iyo wararka kale ee la sheegayo axmed macalin fakhi wasiirka amniga gudaha ayaa sidaas yidhi si kastaba ha ahaatee berri ayaa loo asteeyey inay ciyaartaasi dhacdo dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo kormeeray goobo loo asteeyey doorashada xildhibaanada guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka guddiga maamulaya doorashooyinka banaadir iyo xubno ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta kormeeray dugsiga tababarka jeneraal kaahiya oo ah xarunta labaad ee loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee somalilan iyo banaadiri xubnaha guddigaani ayaa indha indheeyey hoolka weyn ee dugsiga tababarka ee jeneraal kaahiya iyaga oo qiimeyn ku sameeyey xaaladda amniga goobta iyo sida doorashada lagu qaban karo xubnaha guddiga ayaa sidoo kale kulan ku yeeshay gudaha dugsiga tababarka ee jeneraal kaahiya iyaga oo kulankooda uga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo muujinta inay u diyaarsan yihiin qabsoomidda doorashada dalka maalmo ka hor ayay ahayd markii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay booqdeen xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada muqdisho halkaas oo ah goobta koowaad ee loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee somalilan iyo banaadiriga